وسيرك وسارة مالية سومالي لان سمسم عبدي آدن يبار سابكا قوبالكا ساحل ايا ساكا حلو هرووحا اي كورميرين لان بريريقا كايد كبوكت اووين سومالي لان وحلي قاند سيميوز كسعودو حرومتا قوبالكا ساحل يبربرا وحان اوغو هرو وسيرك واربعين كسي يسمها النهالك ومريو بار سابكا قوبالكا ساحل يحبنا كميدا وجودي دا قعانتكو هايسا اسمها لان بريريقا halka waxaan ugu mahadnaqay nabad xunaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo library-ga nadarkaysan maalintii ugu horeysay dhagax dhigay aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa mar wasamsam wasiirka maaliyadda oo markaa ahayd wasiirka waxbarashada oo aasaaskii ilaa hadda aan imka ciribta ka qaadin dhameystirkiisa in aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudan wasiir waxaan ku leenahay library-ga uu sii socon doonaa in oo dhinacan baa loo durqin doonaa insha Allahu ta'ala librarygan ugu horeyn u dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii uu hore deerka xayndaabka la soo wareejiyay markii dambana qaybta dhismaha ee kooban lagu bilaabay oo ay furtay habeenkii la xariga laga jiray wasiirada maaliyadda oo markaa ahayd wasiirada waxbarashada miisaaniyadii ugu horeysay ee lagu bilaabo library-ga maanta arkaysan quruxdiisa halku marayna Samsam Cabdi Aadan oo markaa ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa xilka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda ugu dartay markii dambe wasaaradda maaliyadda ay wasiirka noqoteena halkiiba ka sii jaan qaaday ugu dambeeyntiina wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo iyadu hore u dhagax dhigtay dhismahan ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay gabagabada dhismahan uu marayo waxaana si weyn ugu amaantay gudida gacanta ku haysa dhismahan iyo waliba maamulka gobolka saaxil oo ay sheegtay inay gacan weyn ka geysteen waxaan kala mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii dhulka iyo dhagax dhigiisa iyo lacagtii u horeysay jeebkiisa ka soo saaray $20,000 oo jeebkiisa ka soo saaray maalintii horeysay ku bilaabay waxa khayrka lagu bilaabaa saasi horta waddanka ninkii ugu mas'uulsanaa madaxweynihiiba jeebkiisa kaga in contribution ku horeeyay bixiyay waa ka inoo dhamaanaya insha Allah waxay noqon doontaa meel dhalinyaradeennu ay kaga raystaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha kale iyo waxay la fadhiistaan meel sheera laydkabay wax ku akhristaan wayasin jaamacali hadhow laa inuu isu magaalada berbera